الله وبركاته. سلامتك بعدي. ما أنت شركة شرايد وحد داري هاي إن أين أولى بحنا صعودك يتشاورير ككل عاي صعودك صعود أنت سياسة دو يتشاورير ككل عاي سياسة ده تاسو سنين الشيء دونه كتيمي حزبيتي أول فريقي. مركا دودن دودو حكسو بلابنتي وحسو بلابي دودو حكسو بلابنتي دستوركو مسد حزبي بقولي هاي مسوي حكا بدل. مركا دستوركو واحد لسبي حليقين عقال الله نحرسته مدحوين عقال. runtii isagaynu ku eedeyn jirnay inuu magaranaysaa xiray xisbiyadu saddex ka dhigay xagga hoose kama xulinay xagga sare ka xulay laakiin waxa barxay bari dhaweeyto ragba barxay siyaasiyiin oo yiri in ciigaal isagu wuxuu ogolaa inaan dastuurka haba yaraatee maxaa ku raa lagu qorin in xisbiyadu ay xadidan yihiin markhaatigooda Allah furo waxaan filayaa inay barka taariikhdu iyaga ku wareegto waliba iyaga qirtay inay arintaa taliyadeed lahaayeen intaa kadib markii Daahir Riyale uu madaxweynaha noqday waxa timi in maxaan ku raadaa ay la isku qabtay saddexdan xisbi ee dastuurku xadiday ma waxa weeye ugu dambeynta ayuu baa saddex xisbi la doonayaa mise sideedaba saddexda xisbi baa jiraya haddii aad xasuusataan waxay qabtay markaa dawladdii markaa joogtay waxay qabtay in xisbiyaduba saddexdaa yihiin saddex in hal mar uu doorasho la qabanayo dadna halkii mar ee doorashada la qabtayna waa doorashadii ugu horreysay weeyaan ee golayaasha deegaanka anigu midka qof ka mida waan ahaa xildhibaanadii ku soo baxay ee kulmiye ka soo baxay beriga marka dawladdii markaa jirtay iyo udub waxay aaminsanaayeen saddexdaa xisbi ayaa haddii beriga leeyahay ee soo baxay ayuu baa weligood jiraya kulmiye udub iyo ucid fayneem waxay aaminsan yihiin hadda ayaa hadda halka qodobkaasi ina dhaafi bayneem isadaa xisbi mar dambe aan loo baahnay inay doorasho la qabto doorasho dambe gole degan in la qabto oo xisbiga ku soo baxaan inaan mar dambe loo baahnayn ee saddexda xisbi uun doodaasi waxaa ka hor yimi maxaan ku dhahaa siyaasiyiintii la oran jiray siyaasiyiinta qaran la magacaabay siyaasiyiintaasi waxay yidhaahdeen sidaa maaha waxa weeyaan shantii sanaba mar baa doorasho la gelaya mar baa doorasho la gelaya dabadeedna xisbiya cusub ayaa soo baxaya kuwii hore hadday soo noqon karaana way soo noqonayaan dastuurkuna saddexdan xisbiyuu xadiday waxa weeyaan ugu dambeynta saddex xisbi la doonaya laakiin dee shantii sano mar baa la furayaa xisaabta doodii xarig bay ku muteen runtii xariga waxay ku muteen waxaan maleynayaa intay dawladda isku qoysadeen waxay fikirkii bay dhaafeen ficil bay u bedeleen oo waxay damceen bay in xisbi afraad oo kale noqdaan bay malaa ayay damceen markaa dawladdu waxay ka baqatay ba inay wax jeersiinayaan oo xisbi afraad ay noqonayaan marka runtiina sheekadoodu si abaabulkooda ay u wadeen fikir way dhaafto ficil bay u bedeleen marka sidii bay lagu xidhay markii dambe waa la soo daayay markii dambe ee la yidhi saddexda xisbi un baa jira waxay noqotay inay mid ka mid ah xisbiyadii oo kulmi ah heshiis la galaan heshiiskaasoo ah xukuumaddani saasi wax u fahansan tahay maanta joogta ee udub waxaan doonaynaa haddaad kulmiye tihiin marka meesha ku guulaysataan in aad dastuurku sidaan u fahnayn oo la fahantaan inuu sidaa yahay runtiina waa tafsiirka ugu dhow waa kan weeya kan qaran buu ahaa tafsiirka dastuurka marka qodobka marka la fasirayo saddexda xisbi in waddanka laga ogol yahay saddex xisbi qaran way iska caddaatay doodii sharci waxaa ku guulaystay qaran baa ku guulaystay
waayo waxaad ku garanaysaan ba waa kuwan siyaasiyiinta dambe ma berga dambe hadlayaa leh maxamed ibraahim ciyaal dastuurka isaga sameeyay soomaa de waa kuwan leh waxba aaminsanaaba xisbiyadu inay iska furaadaan mar walba sida kenya oo kale de imika kenya anytime xisbigooda rajistar garanaysa kenyada intay inoo jirta kenya xisbiga anytime baad rajistar garanaysa marka saas uu ciyaal aaminsanaa marka ma suuragal ba in ciyaal inuu aaminsanaa inay hal mar dhacdo doorasho gole degaan dabadeedna aan doorasho dambe dhicin saddexda xisbi ee soo baxana ay noqdaan saddexda xisbi qaran ee weligood jiray macquul maaha taas marka heshiis bay la galeen kulmiye heshiis la galeen qoladii qaran heshiiskaasina waxaa marka meesha ku guuleysataan dastuurka waa arkaysaan inuu saa macnihiisu yahay ee xisbiyada noo furaysa xisbiyada dadka u fura runtiina qaar ka midii waxay lahaayeen hami ah inay xisbiya furtaan waana kuwii furtay calaa kulli xaal qaran anigu waxaan u hayaa abaalka ugu weyn baan u hayaa aniga iyo dadka ila fikirka ahi runtiina waxa weeyaan waxay inoo bixiyeen way inoo ila bixiyeen ila bixin baa la idhaha iyadoo siyaasaddii lasoo ooday ayay inoo ila bixiyeen iyadoo naqaskii laynagu dhejiyey xorriyadda ayay naqaskii inaga sii daayeen abaal baynu haynaa odayaashaas laakiin runtii waxaan jeclaa iyagoo odayaashaas aan markii xil doonan weliba ee intay dub u fadhiistaan halkaa inoo fadhiyo oo innaga wax inoo hagaajiya qolooyinkeenna dambe ya qolooyinkeenna dambe wax inoo hagaajiya iminka waxay nagu kalifaysaa annagu inaan halkoodii gallo oo aanu bal siyaasadda bal waxaan isku hayaa imika anugu siyaasadda inaan dib uga joogsado oo aan xagga ilabixinta xagga ilabixinta iyo fikirka siyaasiga ah kaalintaasoo iska bannaanba oon ciidamo ku jirin inaan bal dib ugu baxo ayaan wallahi ka fikiray habeen walba waayo waxaan isii kaalintaasaa bannaan tan kale dee intaasoo qofka ordaysa oo doonaysa xilal doonaysa xil haddaad qabatayna wax alla waxaad ka bedeli kartaa ma jirto haddaad wasiir noqoto waxba bedeli kartid haddaad xildhibaan noqoto waxba bedeli kartid haddaad dg noqoto waxba bedeli kartid waan soo maray anugu intaba intooda badan waan soo maray waxba bedeli kartid runtii marka waxa weyaan in dib loo baxo oo anugu odayaasha waxaan jeclaa inay dib u baxaan halka xilka ka doonteen halka xilka ka doonteen iyagii xisbiyada samaysteen iyagii wasiirra noqdeen inay dib inoo fadhiyaan laakiin nasiib wanaaga imika madashay dee qaarkood ku jiraan marka stiil waan u mahadnaqayaa waxaana leeyahay hawsha horena waxaan idinku haynaa abaal ee stiilida qaarkiin madasha ku jirtaanna waan runtii waa aad baan usoo dhoweynayaa oo weli halgamaysaan ama aad si shaksiyaba qaarkiin aad marka qaarkood siyaasadda uga hadashaan idinkoo aan dangaara ka lahayn qaarkiin way jirtaa laakiin dee runtii arrintaasi saasay ahayd haddaba doodii qaran ayaan anagu halkii ka sii bilaabaynaa doodii qaran ayaynu halkii doonaynaa ka sii bilaabna maanta saddexda xisbi qaran waxaan usoo qabsaday iyadaan dabagelayeen doodayduna iyada daba socota dhallinyaradu ha dhegaysato hadhow annaga laftigaygu dee waxa weeye maxaan ku dhaha gabow iyo geeriba way jiraane waa inaad doodda halkaa ka sii qaadaan dooddu way socotaa waa qori sudhiib waxa weeye doodda maanta waxa weeyaan xisbiyadii saddexdii xisbi waxay doonayaan inay soo noqdaan oy keligood saddexdoodii haddana mar kale ina hor yimaadaan oo saddexdii musharax mar kale ina hor yimaadaan hadduu midkood bedelo musharaxnimada iyo haddii kale ma garanaya inay bedeli doonaan laakiin ilaa imika waxaa muuqata saacaddan aan hadlaayo in saddexdooda musharax ay soo noqonayaan marka dooddu waxa weeyaan aan maanta doonaya inaa idinla wadaagaa waxa weeyaan saddexdan xisbi horta way inoo heshiiyeen su-aasha waxa weeyaan miyay heshiiyeen mise way inoo heshiiyeen hadda eeg labadaas waa kala jaad miyay heshiiyeen mise way inoo heshiiyeen way inoo heshiiyeen labadaana farqi weyn baa u dhexeeya there is big difference between agreement and collusion collusionku waa marka dad u heshiisaan ee cid kale u heshiisaan marka way inoo heshiiyeen waxayna inoogu heshiiyeen wax sharci daraa waxay doonayaan inay maxaan ku dhahaa ishii yarayd ee inoo bixiyeen qaran aa inoo bixisay ishii yarayd ee maxaan ku dhaha odayaashii qaran inoo bixiyeen ayay rabaan inay naga awdaan annaguna guusha aanu gaadhnay haddaan aniga iyo dadka ila fikirka ahayn ma doonayno guushaas in dib loo cuno guulaha guulo kale inu gaadhna mooyaane haddii guulihii hore la cuno guulihii hore haddii la cuno xaggaynu soconnaa marka aniga maanta waxaan aniga iyo dadka ila fikirkaa dad badan baanu sheekaysanay dadkaanu sheekaysanay waxay ii wada sheegeen in maanta siyaasaddii ay jid oodan ama albaab oodan ay taagan tahay waxay ii sheegeen in loo baahan yahay ila bixin anigu markaa assignmentkan waan qaatay marka dad badan la sheekaystay aan arkay dad badan konseynkooda iyo warwarkooda markaan arkay marka maskaxdaydii maanta wixii ka soo maaxday baan idinla wadaagaya oo ah way out way forward ila bixin maxaan ku dhahdaa sidii mar kale haddana naqaska laynagu dhejiyay waxa la doonaya haddana mar kale in naqaska laynagu dhejiyo marka doorkii qaran ay qaadatay ayaan rabnaa inaan qaadanno haddana aniga iyo dadka ila fikirka ahay
دوركي قرن قادتي ايان قادينا وا مخاي تاس تاسي waxa weeyaan inaynu fikir la nimaadno fikirka ma aha waliba fikirkaasi aniga waxaan kaga duwanahay qaran waxa kaga duwanahay qaran de waxa weeye qaar xisbi bay doonayaan furtaan qaar waxay doonayaan inay maxaan ku dhaadaa inay waxay doonayaan qaar kood xilal baa laga yaabaa dawo ku wasiir ku helay runtii anigu imika wasiirna ku hel isbalihi xisbina ku biir isbalihi iyagu waxa iyagu xisbina way ku biireen xilalna way ku heleen marka dambe xisbi de inaan furan doonayeen kale allah waclam anigu de ilaahay baa og imika laakiin maxaan ku dhaadaa wax badan bay ku xidhan tahay taasi haddii de ay suuro gasho oo de taa horeba waynu ogeyno qaranka bay faa'iidin de dr gabosa furtay xisbi dr gabosana kama faa'iidin waxa ka faa'iiday qolo wadani la yiraahdo ayaa ka faa'iiday halgankii qaran waxa ka faa'iiday wadani baa ka faa'iiday marka halgan kastood samayso waxa laga yaabaa anigu marka xisbi noqoto inaan xisbi furan haddaan furtana waxa laga yaabaa xisbigaygu inaan soo bixin marka cidda ka faa'iideysa waa ummadda untaa waynu soo aragno waan soo daawanay filinka laakiin waxa weeyaan maanta maxaan ku dhahdaa anigu fikir umaan wadaa fikirka xilna kuma doonayo xisbina kuma biirayo sida qaran ay samaysay qaran labadaba way samaysay anigu ma samaynayo labada aniga iyo dadkayla fikirka ahay sidaa ma samaynayno waxaanu doonaynaa un fikir keliya oo ummadda u dana laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan xisbina ku biiraynin iminka arrintana intaan ku gorgortamo aanan xil ku doonanaynin ayaan halkan ka caddaynayaa iminka ay tahay un fikir ummadda aan u soo jeedinayo markaan arkay jahawareerka iyo siyaasadda maxaan ku dhahdaa inagu soo xidhantay fikirkaasi waxa weeyaan in horta marka hore saddexdan xisbi saaxaddan saa u eegay saaxaddii marka saa u eegay waxaad dhegaysanaysaa dadku fikraday keenayaan marka fikradaha runtii aan la dhacsanaa waxaa ka mid ah fikradii gruubkii cabdulaahi darawal iyo waxay yidhaahdeen sharciga xisbiyada lagu furay ee baarlamaanku ansixiyey ee muddo dhaafka ku noqday maxaan ku dhaha xafiiska madaxweynaha ee la soo celiyey iminka baarlamaanku waa inay iska soo celiyaan oo yidhaahdaan sidaasuu sharci ku yahay xisbi furista xisbiyadii la furo runtii waayo markaad midiyaha dhegaysato intaa midiyaha waxaan u dhegaystaa inaan bal arko rag fikrada soo jeedinaya iyo rag iyo dumarba oo dee waddankan wax lagaga qabanayo albaabkan soo oodmee siyaasadda way out ama way forward marka waxaan arkay haddaba in maxaan ku dhahdaa baarlamaankii uu aamusay uu sharcigii iska soo celin laayahay gosharcigii mar hadduu ku mudda dhaafay sharciyaqaanaduna way noo sheegeen midiyaha way ka hadleen waxay yidhahdeen hadduu ku mudda dhaafay sharcigaasi xafiiska madaxweynaha waxa weeyaan sidaasuu sharci ku yahay baarlamaanka waxaa gooda inay aamuseen baarlamaankii hadday sidaa ku aamusaan oo ay u dhurtaan baarlamaanku hadduu u dhurto xisbiyada oo maanta xil baa saaran xil qaran baa saarane ay dantooda gaarka xisbinimo ka doorbidaan oo iyaguna ku biiraan oo ay ka badheedhaan heshiiska ay inoo heshiiyeen xisbiyadu ay ka badheedhaan oo ay naga ridi waayaan oo maanta ay miisaami kari waayaan maxaan ku dhahdaa mas-uuliyadda qarankee saaran iyo maxaan ku dhahdaa heshiiska xaaraanta ah xisbiyada hadday miisaami kari waayeen maanta ay mas-uuliyadda qaadan kari waayeen horta taasi way u qorantay waa kow baarlamaanka cusub way u qorantay marka waxa weeyaan annagu haddaba maxaa noo bannaan aniga iyo dadka ila fikirka ah waxa noo bannaani waxa weeyaan maanta aan la shircimi waxa weeyaan haddii ay noqoto in xisbiyadaasi ina jiirsiiya iyagoo baarlamaankoodana kaashanaya iminka baarlamaan shacab noqon maayaane baarlamaankii xisbiyadan u bixinaya baarlamaankii xisbiyada ayay halkaa kula baxayaan baarlamaankii shacabka ma noqonayaan waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa in inaguna markaa maxaan ku dhahdaa aynaan siyaasaddii ka fadhiisan oo inaan odhan maxaan ku dhahaa ama aynaan quus inagoo quusa odhan maxaan ku dhahdaa dee maxaynu yeellaa bal saddexdan aan kala dooranne mid uun dee iskaga rida oo dabeedna aanay noqon qaarna qabiil lagu raaco qaarna dana lagu raaco qaarna ballanqaad xilal ama xilal laga rajeynaya lagu raaco qaarna dadkii iska seexdaan oo yidhahdaan codaynba mayno runtii inaan markaa waxaan doonayaa masaqaa ama maxaan ku dhahdaa maxaa tidhahdaan dee maxaan ku dhahdaa dhibaatada weyn ee waddanku ku jiro sian uga bixi lahay runtiina ma eedaynayo anigu saddexda xisbi iyo saddexda musharax oo keliya iyo baarlamaanka oo keliya ma eedaynayo waxaan eedaynayaa dadweynahana waan eedaynayaa waayo innagaa kula soconaa taageerayaasha xisbiyada waddani taageerayaasha xisbiyada ucid taageerayaasha xisbiyada kulmiye waxay kula socdaan iyaguna ay kula jiraan qaaray naga mid dadweynaha qaaray naga mid waxay kula jiraan heshiiska xaaraantaabay kula jiraan oo inay runtiina inagumay samayn karaan sidaas gudin yahay imaad goysayn ee barkaybaa kugu jira
inaga qaarkeen la socdaan oo sidaa kula socdaan oo ay u arkaan maxaan ku dhahdaa sidaas inay maanta iyaga dan u tahay ay u arkaan marka inteena kale maxaa inoo dana ayaa isweydiinaya innagu waxaynu nahay voters cod bixiyayaal bayna xisbina ma nihin anigu xisbi mayhi dadka ayla fikirka ahayna waa dad aan xisbiya ahayn haddaba sidaynu siyaasaddii uga qayb qaadan karnaa hadday noqoto inayna jiirsiyaan iyaga oo baarlamaanki wata iyaga oo dadweynaha qaar wata intayna kale maxaynu yeelaynaa buu maanta daaran yahay shirkaygan jaraa'id si aynaan siyaasadda uga fadhiisan ee aynu stiil siyaasadda u sii ciyaari karno waxaan leenahay haddaad moodaysaan inay jiq nagu tahay naguma ahee way out ayaanu haynaa way forward baanu haynaa si looga baxo oodantaa ayaanu haynaa xalkeedii baanu haynaa xalkeedii baan halka ka sheegaya xalkeedu waxa weeyaan in dadkeennaasi aan isku duubnaano maxaan ku dhahdaa waxaynu la baxaynaa muwaadiniinta daljir ee codbixiyayaasha ah muwaadiniinta daljir ee codbixiyayaasha baynu la baxaynaa waxa weeyaan xisbiga halkan waxaan ka jeegi doonaa shuruudo xisbiga codkayaga doonayaa waa inuu shuruudahan uu fuliyo weeyaan kow waa haddayna jiirsiyaan weeyaan weli waxaynu haysanaa case sharci aynu haysanaa oo xeerka baarlamaanka yaalla waa sharci weeyaan xeerka baarlamaanka yaalla waa sharci shariiqaanada way noo sheegay laakiin haddayna jiirsiyaan maxay inoo yaalla waxay inoo yaalla inaynu nahno kala doorta inaynu nahno annagu waxaanu taageeraynaa xisbiga shuruudahan fuliya oo sidii qaran oo kale sidii qaran aynu heshiis la gallo weliba anugu waxaan idiin sheegayaa inaanan ku gorgortamaynin oo aanan xil ku doonanayn baan idiin sheegayaa mana rabo inaan xil ka qabto xukuumaddan iyo ta soo socota toona ma doonaya inaan xil ka qabto anugu xaggayga ma doonaya inaan xil ka qabto mana xiisaynayo runtii waayo dee wixiiba waxay iska noqotay siyaasaddii siyaasad ciyaal bay iska noqotay siyaasad jaahil bay noqotay siyaasad danaysi bay noqotay siyaasad qabyaaladeed bay noqotay dee anugu waxaan islahaa waa laga baxayaa qabyaaladan iyo waxaan ayaan islahaa runtii oo waan marka hore dee xisbiyada ka mid baan ahay laakiin waxaan arkay in lasii qodanayaba in xorfad lasii qodanayo xorfad baaba lasii qodanaya xorfadda qabyaalada waaba lasii qodanayaaba dabadna haddii marka hore intaa lugaha aynu jilbaha kula jirnay iminka ilaa miskaha aynu kula jirnaa waxaa la doonayaa ilaa halkaa cunaha inaynu la gallo dee markii hore anugu waan arkaynay in qabyaalada jirto markaan xisbiyada gelayne laakiin waxaan islahay dee waa laga baxayaa way out bay samaynayaa maalintii wajo cabdiqaadir sidee waa arkaysay wuxuu inoo sheegay si daacadabuu inoogu waramay wuxuu inoo sheegay in maxaan ku dhahdaa siyaasadda uraysa ee qabyaaladda baa inoo saaray anugu ismaan lahayn dee intaa waa lagu jiraya waxaan islahaa waa laga baxaya markaanu siilaayo wadnay markaanu muuse wadnay waxaan islahaa waa laga baxaya laakiin majarafadaaba laynoo dhiibay aynu xabaasheena qodanayno xabaasha qabyaaladda qodanayno oo iminka ilaa intaa cunaha ayaaba inoo joogtaaba oo waaba layna sii aasay halkaanu islahayn wayda ka saarayaan ayer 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 runtii markaa waan ka badheeraynaa waxa weeye shardiga ugu horeeya waxaanu taageeraynaa xisbiga ogolaada shantii sanaba mar in lagu soo celinayay waan idiin soo sheeka dhaafay markii qaran nimankaas waa niman haliyayaa baan anugu aqaanaa oo runtii siyaasadda nimanka keliya wax ku soo kordhiyay horta anugu nimankaasaan u aqaanaa waxaan kaloo dhane dadkan kale meelahan orodaya lahaana doorta lahaa iyo dee xilal bay doonayeen ee isukeen wanaajinayay laakiin nimanka keliya ku soo kordhiyay hadday doonaan xilal ha ku doonaan iyagu qaran oo wasiiraha ku noqdaan laakiin siyaasaddii wax ku soo kordhiyay marka waxa weeyaan haddaba markii dambe maxaa la sameeyey qaran waxay doonaysay in shantii sanoo mar laga dhigo markii dambe xal dhexe ayaa la gaadhay waxaa la yidhi tobankii sanoo mar baa laga dhigaya dabeedna waxaa lagu qoray sharciga xisbiyada waxaa la furayaa tobankii sanaba mar ayaa furay markaa siday doonayeenna lagama yeelin qaran lagama yeelin sidii kalena ee ahaydna waa laga soo guuray ee ahayd dee xisbiyadu saddexdaasubay ahaanayaan haddaba iminka waxaa loo soo dhigtay ishii yarayd ee inoo bixisay qaran inoo bixisay ayaa loo soo dhigtay waxaa la doonayaa in dib laynoogu awdo ishii yarayd oo naqaska dib laynoogu dhejiyo meeshii yareedna ee cawdii yareed ee xorriyadda ahayd in dib laynooga xidhaa la doonaya saddexdaa xisbi baana hormuud ka ah oo ku talagalay inay maxaan ku dhahdaa xidhaan siyaasadda waxaa ku raacay baarlamaankii anugu hadday dee sharcigaa iska soo celiyaan dee sharcigaa iska soo celiyaan midkaa dee way iga baxsanayaan laakiin hadday soo celin waayaan way kula socdaan weeyaan macnihiin oo sidaa laynagu jiirsiyo waxaa kaloo eeda leh dadweynaha kale kula socda iyaguna ayaa eeda leh marka waxa weeye number one annagu waxaan ku celi waxaan doonaynaa inaanu heshiis la gallo xisbiga diyaarka waa ma kala jeclin anagu walaa u cid walaa kulmiye walaa wadani
حزبiga noo fuliya shuruudaha shantii sanaba mar ayaynu kala seexanaynaa xisbiga shantii sanaba mar ogolaada ayaanu heshiis la gelaynaa waa heshiis noo taayo weeyaan arrintu ugu maaha waa curad weeyaan heshiis horoo la galay weeyaan kii oo kale weeyaan lambar two xisbiga ogolaada independent candidate ama waxa loo yaqaano murashax madax bannaan murashax madax bannaan xisbiga ogolaada markuu ku guuleysto xilka markuu xilka ku guuleysto waana inuu ku ololeeyaa iminka waana inuu iminka ku ololeeyaa yidhaahda xisbi madax bannaan waana lagu dooranayaa annaga ku dooranayna aniga dadka ila fikirka faraha badan leh ee siyaasaddu ku soo oodantay ayaa ku dooranaya waxa kale horta labadaasaa ugu waaweyn waxaa jira qodobo kale oo iyagana aanu ku xidhi doonno qaarkoodna dee waxaa laga yaabaa inay soo biiraan markaanu wada tashi galo dadkan isku fikir dahay aanu soo nimaadno laakiin horta labadaasaa oo ah hormood u ah qodobka kale waxa weeyaan doonaya inaan sheega waxa weeyaan xisbigaasi waa inuu ogolaado xisbigana codka siinaynaa waa inuu daha wadanigaaba inaga dhexeeya aniga waxba abti iyo adeer iyo waxaa haygula soo meeraysan dadku way ka daaleen sheekadaas waa filin lasoo daawaday filinkaas waana maxaan ku dhahdaa qabyaaladu waa godka waraabuhu wax ku cuno maxaan ku dhahdaa godka iyo godka iyo siyaasiga qabyaaladda ku shaqaystaba waa laga guuraya waayo waa god waraabay iyaduna qodobka saddexaad ee xisbiga aanu ka rabnaa waxa weeyaan mashruuca ku saabsan somalilan iyo somali weyn somalilan iyo somali weyn mashruuca ku saabsan hadduu fikir ka qabo iminka waa inuu caddeeyo maxaan uga jeedaa waxaan uga jeedaa xisbiga kulmiye ayaa khalad nagu sameeyey maxaan ku dhahdaa kulmiyihii hore berigii doorashada khalad buu inaga galay waxa weeyaan kumuu soo ololayn manifestadiisana kumuu darsan marka aan xilka qabsado maxaan ku dhahdaa markaan xilka la wareego aan ku guulaysto wadahadal baan la furayaa soomaali weyn arrimaha caynkaasoo kale ah aan isdhegaysanno aan kala faa'idaysanno arrimaha caynkaasoo kale ah golakafuul ma noqdaan waa inuu xisbigu ku soo ololeeya oo lagu doortaa ama lagaga hadha waad aragteen siyaasadda adduunku idinka arkay iminka marka ingiriiskaoo kale markuu maxaan ku dhahdaa brexitka markuu ka baxayaydi dee wuuwaa ku soo ololeeyey waxaa ku soo ololeeyey david cameron wuu ku soo ololeeyey brexitka marka guulayso brexitka waan soo dhigayaa buu yidhi baarlamaanka baarlamaanka waxaan soo dhigayaa buu yidhi brexitka in laga baxayo hadday isagu ma aaminsanayn brexitka isagu brexitka ma aaminsanayn laakiin sidaan filayo haddaana khaldanayn laakiin wuxuu ka ogolaaday dadkii brexitka doonayay in brexitka laga baxo yurub laga baxo wuxuu ka ogolaaday inuu baarlamaanka hor keeno macnaha saasaa codka lagu siiyey markaad qorshe la imanayso iminka obama oo kale markuu doonaya inuu health care-ka wax ka bedelo marka mareykan la joogo health insurance-ku waa wax weyn waa arrin weyn oo national policy oo waxa weeyaan masiirka iyo waddanka taabanaysa dee maxaad u malaysay arrin maxaan ku dhahaa somalilan iyo somali weyn markaad ka hadlayso inaad wadahadal la furayso waad ogeyd halkii udub markay waddanka haysatay daahir yaali madaxweynaha ka ah halkaynu kala taagnayn waad ogeydeen somali weyn marka waxa weeyaan haddii aad arrintaasoo kale wax ka bedelayso ma inaad markaad guulaysato baarlamaanka geysaa mise waa inaad ku soo ololeysaa anigu markaan tegaayo anigumise waa inaad ku soo ololeysaa inta aan marka lagu dooranayo doorashada inaad ku soo ololeyso waxaan soo dhigayaa miiskaan soo dhigayaa baarlamaanka geynaya qorshaha haddii lay doorto si ay ku doortaan dadka taageersanidee dad baa jiray ilay somalilan iyo somali weyn doonaya in wadahadal loo furo soo maaha dee dadkaasaa codka ku siinaya marka waxa weeyaan halkan shardiga dhigaynaa waxa weeyaan aynu xisbiyada u sheegaynaa haddii qorsha kuu laabayee hadhow aad baarlamaanka horgeyn doonto iminka waa inaad ku sii ololayso thatis politics siyaasadda caynkaasa markaan sidaa leeya anigu iskama lihi waa politicska caynkaasa haddii dee siyaasadda laakiin aan la garanaynin oo dad aan garanaynin ay ku jiraan waddanka ay joogaan dee waa nasiibkeen waa nasiibkeen politicskuna waa sidaa haddaad politicska garanaysa qaarbaaba yidhahda dadka mutacalimiinta siyaasadda ma yaqaanaan annagaa siyaasiyiina markaa siyaasiyiinta beenta iyo qabyaaladda u yaqaanay war maadaa siyaasad garanaya this is politics tan weeyaan maanta aan ka hadlayna weeyaan siyaasaddu haddaad siyaasad doonayso this is politics shuruudahaasaanu kula gelaynaa ee madala gelaysa this is politics adee rayaal iyo abti yaal isu soo urura oo reerreer igu kaalay oo maxaan ku dhahdaa waxaasi siyaasad maaha sheeke kale la kaalay meesha qodobka kale ee aan doonayo inaan ku xidhaynaa waxa weeyaan ee ku soo gebagabaynaya iminka intaan halka ka sheegayo
xeer foodiin waa inuu ogolaado xisbiga codka siinayna markuu guuleysto waa inuu ogolaado xeer foodiin inaanu kala shaqayno oo aanu qabiyo qoraalkiisa ka qayb qaadano waayo waa xeer foodiin halkay u dhimata waddanka waxaa lagu baabiinayaa waa xeer foodiin ama lambarka kale loo bixiyo haddii doon lambarka laga bedeli karaayo marka xeerka doorashooyinka iyo axsaabta inaanu ama xeerarka aan idhahdo jamac ka dhigo waxaanu heshiiska kuula gelaynaa xisbiga codka siinayno inuu xeerarka doorashooyinka iyo axsaabta ogol yahay inaanu qabiyo qoraalkiisa ka qayb qaadano inta aan loo gudbin golaha wasiirada inta aan loo gudbin baarlamaanka oo aanu input ku yeelano marka qoladeeda maxaan ku dhahdaa muwaadiniinta daljir inuu u ogolaado arrinka inuu ogolaado runtii maxaan ku dhahdaa allahuma salli calaa maxamed waxaan ku soo gabagabaynayaa saddexda xisbi waa isugu kaa yimid shuruudaha waa kuwaas iyo kuwo kale oo haddii ay yimaadaan oo loo arko inay macquul yihiin laydinla imanayo wadahadalkana laydinkula gelayo codkana laydinku siinayo ma jirto cod dambool laysku siinayo maxaan ku idhahdaa qabyaalad iyo waxaa laysku siinayaa waayo waxaan moodaynay markii hore inay waxay naga saaraysaan marka waxaan leenahay xisbiyada waa u simantiine wa fii daalika falyatanaafasil mutanaafisuun ugu dambayntii nin baa wuxuu soo dhigay maalin dhaweyto aanu saaxiibnahay wuxuu soo dhigay miidiyaha wuxuu soo dhigay social media facebooka qabyaaladu yay ku yartahay aqoonyahankeena qabyaaladu yay ku yartahay siyaasiyiinteena yay qabyaaladu ku yartahay macnaha inkaasoo kale waxaan leeyahay maanta fursad baad haysatay inaan hadal un wadine maanta hadal baad maanta ninkii le qabyaaladu way ugu yartahayow ama qabyaaladiiguma jirtow maanta soo raac ajendahan haddii kale hadhow ha noogu sheekayni qabyaalad ma aqaano marka waxa weeyaan maanta fursad baad haysata aad ku caddayn karto inaanad qabyaaladda ku shaqaynayn haddii kale caddayso inuu mabda'igu qabyaalad yahay maxaad la dhuudhuubanaysaa maxaan ku dhahdaa aad isugu soo toosinaysaa maxaan ku dhahdaa ree hebel iyo maxaan ku dhahdaa iyo dan aad leedahay adigu aad doonayso inaad adigu ku danaysato meeshan marka waxa weeyaan taasina waa taa haddaa ajendahaas la doonaya inaad taageertaan ajendaha wadaniga anu miyaan wax dan gaara idiin sheegtay maanta ilaa imika yaa rag horo badanoo waxaa jira rag badanoo horood cod ku siiseen baa jira wax xeel doonayay oo codad badan siiseen yaa markii aan muuse wadnay codad badan baa siiseen muuse markii maxaan ku dhahdaa cabdiqaadir maxaan ku dhahdaa cabdikariin iyo khadar batuun markay doonayeen codka cod badan baa siiseen laakiin xil bay doonayeen xaq baanay u lahayd inay xil doonaan xaq baanay u lahayd laakiin anigu anaa ka tanaasulay inaan maanta xil idin weydiisto anaa ka tanaasulay waayo xisbi magaasaan ku biiraya baan idin odhan karaa ee taageera ama xisbi baan idin ammaani karaa ama musharax baan idin ammaani karaa sababtan doona oo ammaano muraadkan doona aan ka yeesho anigu wax laakiin maanta anigu intaa midna samayn maayo waayo waxa weeyaan haddaan lala iman fikir waxa weeyaan qof iyo qabiil waa in laga baxaa anigas fikirkaa haddaad taageerayso macal kuwa moodaya inaan isku reerka nahay waxaa ka sheekeynaya war haddaan fikirka ku qanacsanayn aniga waxba reernimo fikirkayga ku taageeri kaa dhekada weyn baan sheegaya haddaanad fikirkayga ku qanacsanayn aniga waxba reernimo hay u taageeri ma fahantay ka kalowna waxba aniga reerkayga iyo waxayga waxba kaama khuseeyaan ciddan haye waxba haygu diidi maxaa kaa khuseeya ciddan haye yaa maadaa iga dhigay waxa weeyaan bado aynaan lahayn baynu ku dabaalanaynaa war waxaanaynu ka shaqayn karnaa ma ka shaqaynayo inaan bado aynaan lahayn gelinay qofku cidduu yahay iyo waxaa maxaa kaa galay maadaa ka dhigay waxa weeyaan adeero annagu saddexda xisbi hataa saddex walaala hadday keenaan wallaahi saddex walaala hadday keenaan inaan kala jeclay saddexdaa walaalaha ee tartamaya ninka shuruudaha fuliyey heshiiska ay nala gala sidii qaran ayuunbay la gelaynaa fikradaha kale inu kala duwannahayna waxba leh aniga shakhsiyan waa laga yaabaa inay waxyaaba kale ku kala fikrada duwannahay waxaa kaloo dhow iska ilow arrintan heshiis ma ku nahay mise kuma lihi anigu waan kuu sheegay arrintan inaanan fuulayn inaanan wasiir ku doonayn inaanan muraad ka lahayn dhehadhow xisbiyada haddii la furo waa gooni taasi ma garanayo inaan furan doono iyo kale ma garanayo haddaan furtana inaan soo bixi doono ma garanayo gaboosa waa kii furtay haddana maxaan ku dhahdaa wadani baa ka faa'iidaystay laakiin imika waxay gacantaasoo saas ma arkaysaa waxa weeyaan shantii sanaba mar in la furo xisbiyada waa sidaa suulka uu ka yar fogayay marka mar wuu ku tirsanyo waxa weeye macal suulka waa shantii sanaba mar in la furo xisbiyada marna waxa weeye suulka oo keliya waa independent candidate marka calaamadeennu waa sidaa wixii taageersan oo dhan waa sidaa calaamadaasaynu iska ognahay xisbiyada gacantaasaynu afka ka gelinaynaa taasi ninkii doonaya hayna gacanta ha qabsado
aniguna xilid ku dooran maayo ee maxaa kale kuna doorgotay maayo ninka qoladan isku fikirkeena hayna hayska ilaaliyaan haday ku soo biiraan xarakadan ama dhaqdhaqaaqan codbixiyayaasha anagu codbixiyayaal baan nahay xisbina ma nihin anagu codbixiyayaal baan nahay halkii reeruhu halkii reeraha lagu ururin jiray codka waxaa lagu ururinayaa halkan baa lagu ururinayaa marka reerahaanu codka la dilaalayna reeraha codka dilaala soomaaho lagu buulgareeyaa lagu ururiyaa halkana cod baa lagu ururinayaa waana codka ugu badan weeyaan weliba wuxuu noqonayaa swinging vote ka lagu kala guuleysanaya ma taqaanin swinging vote waa ka lagu kala guuleysta weeyaan markay kala xaraystaan waxay kala xaraysanayaan this is swinging vote waa vote ka lagu kala guuleysanayo waxaana kaga xidhan shanta shardi iyo wixii kale macquul ee la yimaado ee la yimaadaan asxaabta kale isku fikirka nahay ayaa ku xidhan wax kale kaagama xidhna marka wax weeyaan calaamadeennu waa sidaa sidaasaan ku soo gabagabaynayaa.